أنا واحد ده واحد عميسان يهدي سومالي لان ودمد الدنيا دي أوردن عقون صدان جبلوتا ما واحد نقوانا يصدلك وقضا بينا عقون صدان واحد نقوانا يصدلك كل ياهين عقون صدان وانا علمية وانا واحد لفهم كرد أريد مهم كمحمد حوية شعر هانو كلا توبي مركز واحد كالس واحد ويمير أي بدك الجاردو مركز لقاها الله هذا كان وزيرك خارجك دلك جبوتي مد كده أمبوكو هذا مسمر بدأنا ونسينا قولي دلك يتوبي ودل فعوي ودل حتى ودلك يا أفريقيا دلك كل يان لقوميسن دل انت هالو هوس مرين كريو جرين كريواي ومار وحوي أرنت جبوتي شمريد جبوتي أو مالن هورنا شاكتي إن يدو هاي سو حل صومالي يتوبي سودوين كريا أي وزيرك خارجك دلك سوحة وشعك قاضي إن أي حلك أي هاي نتهاي إن أي سيان دكت بقولك بقول مملكة إثيوبيا يلاتو، أرين تاسي من نقام كرتا أرين سامي كوي يلاتا، إسمهم كي سومالي لان إثيوبيا. والله المي، أنا قصي لعكت. جيبوتي حد بين وداقنا وطن سوماليات، لكن سدناها جيبوتي، يدناها سومالا، اسمه قاعدين كرا. وقت جاني سقاعدين كرا نوح ويا، ووقت جا هاي اللي بدأ نعميد كميدي. ودنتي سكشقية، وده هذا أنا جد دنتي دوحي كشرتها، كو يلا ويا صدق، ما أنت هسولين عكانا كبحية، وأنا سيد عبد، أنتي هراء صاحبين واحد، محن صاحبك واحد، بدنا هنا يسوافقين، مرنا بس ميوافقين، لكن سيد دنتو ده أي كأوي بتتهني، ما كدنتو ده شقيني سي، تهني نوين وسكلكنا. maalintii ay danteena cid ka shaqeysa ay timid oo ah imika madaxweynaha xilka haya ee mudane muuse bixi ku dhiriday go'aan ku qaatay inuu danta dalkiisa ka horumariyo dan kasta oo ka hor timaada maalintaasa aynu kala dhaqaaqan ilaa danteena aynu gaadhana isku soo noqodkaasi because danaheena is diidan برما مش كلام كذا شيء كان دونا إن شاء الله سيسكو دي دي جيبوتي لا بعرف مود أي سومالي أنت هذا قال أنت أقونسي نمبر 1 أنا واحد ده واحد عميسني هدي سومالي الآن ودمت الدنيا ده أوردن أقونسان جيبوتي ما واحد نقول نصدق لك وقدم بينا أقونسان واحد نقول نصدق لك كل ياهين أقونسان وأنا علمية وأنا واحد فاهم كريه أقونسي وهاي أقونسي جاي ولاد قال ميسا waa dal furfuran private sector-kiisu ama ganacsigiisu uu aad u furfuran yahay dhaqaalihiisu uu diversified yahay uu aad u kala duwan yahay stable sugan market-ka lagu tartamaya ama suuqa lagu tartamaya ganacsina uu yahay ka Ethiopia marka mar kastaba inagu waynu kaga awood badnaanina marka khatar ahaan bay u arkayaan dhaqaalahoodii haddii Soomaaliya la aqoonsado oo عايمة شيء ودي بدي أنا أعيشه إنك كبر الناس يتوه بينا علاقات توسع سمعنا الله يجلس أقول قلب كل بعض وأرين مقالة هي أرين استراتيجية ديت مركا أرين ترى قالوا حوي يعني شيء دي بيجا أما نقالة هدلك صوغ جلا بقول كي برضو ريس عاش وحيتوه بيو كي ماذا هدي نقالة هيتوه بيلا لقى يبصله نقالة هو مركا هوس برعية تمر كاس ومال لاني يتو بي سفهم كي يجارين تشين ورينا تو كين اي سامنت كو يالن ليا فنتي واتا لبا اركيان سومال لا قونسي هي اي سومال ان دقال اهان اود بدن لبا داسي برنتي جبيت waxay ka dhigaya meel influence ka ama saameynta diblomaasiyada siyaasada Soomaaliland Soomaaliya ee runtii ay yadu gacanta ku hayso marka taasi ka dagaalamayaan arinta wasiirka arimaha dibadda sheegay aan waxaan arkay ko arin aan aragti ahaan iyo fikir ahaan aan Ethiopia laga yimin karin waa kow waxaa sidoo kale sanad u dambeysay Ethiopia waxay la macaamilaysay kasoo bilow wiligeedba laakiin si xoog ahaan 2022 waa imika 24 sano markii dekadaha Masawa iyo Casaba ee Eritrea ee dagaalku dhacay istaageen 1998 ee Ethiopia Djibouti soo wareegtay boqolkiiba 89 dhaqaalaha badda ee Djibouti ee Ethiopia xumaaray Djibouti marka hadii Ethiopia ay Djibouti tirada sayd sheegtay ba dekad baan u siinay ba Ethiopia su'aasha meesha taala ee wariyahaasi BBC du aan weydiin ee jeclahay inaan
aan dadka la wadaago wax weey dhaqaalahaagii Ethiopia kasoo galay oo ka ah dhaqaalaha dalkaaga 189 hadii aad free ka dhigto maxay ku bedelatay ku dhaqaalahaagii waa luskareysa maanta wax laga yaabaa Ethiopia Djibouti waxay ka heshaa lacag lagu qiyaasay $1 billion marka halka bilyan weeshu ka baxay 98% ee dhaqaalahaagii lumis maxay ku bedelatay Soomaaliya ha qoosan miya bedelkaagu ma intaas u keenaya waa maya marka waa wax aan sinaba u suurta geli karin unless aan u ahayn suicide macnihii qof markuu isdilayay maaragtay unless aan u suicide ahayn u maarkayay markaa inay strategically tahay Ethiopiana markii hore waxay doonaysay alternative mid macnihii tanay Djibouti way aragtay oo way haysaa oo way garanaysaa heshiiska Soomaaliland waxay la gashay inay hesho wadada ka duwan marka iyaguna waxay doonayaan ka shaqeynayaan in hadii ay Ethiopia kaba soo qaad inay kuba raacdo in Ethiopia heshiiska Soomaaliland ka noqoto Ethiopia loose kareyso ama ay weydo marankii ay Soomaaliland siin lahayd isku xumaada aqoonsigna Soomaaliland hel weydo marka xilka Soomaaliland Ethiopia meesha uu ka baxo Ethiopia Djibouti lagu celiyo Djibouti marka inta xaqiijisato iyo Soomaaliya iyo cidii kale socota marka inta xaqiijisaan in aakhirkan Ethiopia ay halkeedii hore ay ku soo celiso dalka Ethiopia waa dal facwin waa dal xataa waa dalalkii Afrika dalka kaliya la gumaysan dal intaa loo hoos marin karayo garan kari waaye uma arkayo marka waa lagu oran karayaa keen waxaad hayso aad bad mahadsanta meelaha kalena wax ka raadsanayna anagana oo taala taana wuxuu ka faa'iidayaa ma jirto marka retainkii baa yar qofku markuu wax bixiyo dee wuxuu doonayaa in wax ku helo wixii uu helayay baa zero ya wixii bixinayaa way badan yihiin oo noloshiisii marka waa okay arrinta muhiimka ah maxaa waxa weeye tusaale ahaan oo kale Ethiopia markasta waxa ka hadlaysa waxa weeye meel ay badda ka gaadho marka laga hadlo hadalkan wasiirka khaarijiga ee dalka Djibouti madakad unbuu ka hadlay mise marin badeedna waa si naaguley walaahi niyo wadamu si wuxuu isagu uun dekedda Tochora ayaanu 100% maamulkeeda wasuu isagu hadalka u dhigay maamulkeeda management maamulkeeda ayaanu 100% siinayna marka madakad ba ay gaar ay ka sameysanaysa iyadu leeday wax kasta halkaasi kala soo degaysa oo dekedaha Djibouti kala wuxuu xirayaa oo daaroolay iyo dekedihi kale waaweynaaye billions of dollars kala geliyay deemaha ugu badan lagu leeyahay wadadii tareenka ahayd la dhisay waxaas oo dhan miyuu ka guuriyay oo Djibouti oo dhan dhaqaalaha intuu afka ka xiro ayuu oranaya badbaad doonaysa Soomaaliya waa taasi badi qaado oo aqoonsiga Soomaaliland iska tuur oo aqoonsiga Soomaaliland buu ku bedelanaya in la tuuro inuu dhaqaalaha dalkiisa iyo dekediisa uu xiro macnihi waa caqliyadda caadiga ah ay runtii ka hor imanaysa ayuu saan ugu aan isleeyahay dee marka dalalku dowladuhuna kuma salayaan danahooda jacayl waxay ku salayaan dano marka dantuna way isdhaafsay haddii labadii danood ee isdhaafayay aanay midba midka kale aanay faa'iido ugu jirina dee ma shaqeeyaan marka waxaan arkayaa nin gacan fidiyey oo marka sayladda la taagan yahay baa oo kuwan gacanta hoosta nin gacan fidiyey gacantiisa yidhi waxa doontaba qaado isaguna aan waxba qaadan okay way ugu dambeyntii maxamed waxaan ognahay in turkigu dhexdhexaadin iyo isoo dhaweyn soomaaliya iyo ethiopia waday isla markaana bishan aynu ku jirno loo ballamay inays aragtay saddexaad in lagu kulmo Djibouti-na iyaduna waxay wadaa iyaduna malaawada hadalkan kaba garab socda iyo optionis kale in iyaduna meesa keeniso sidee isu waafaqayaan baad leedahay hadalladaas su-aal aad u muhiima su-aasha muhiimka waxa wey ma dhacaya inay mar dambe soomaaliya iyo ethiopia isku horimaa macnihii marnaba ismay hor fadhiisan waa loo kala dab qaaday laakiin si xataa in loo kala dab qaado ma dhici karayso ani waxay la tahay inay adag tahay imika waxaana sii adkaysay arrinta masar arrinta masar baa waxay ka sii weyn tahay arrintii ay soomaaliya iyo arrintii ethiopia iyo soomaaliland ay wada galeen marka ani waxaan arkayaa inaanay arrintaasi imika sidaa aynu u arkayno ay uga sii adkaanayso runtii marka xiriirka soomaaliya ethiopia wuxuu galay marxaladii hore ka duwan wuxuu galay marxalad labada wadan ay wadanba wadanka kale u arkaya cadow ama hostile enemy cadow u arkaya marka wax kasta oo la isugu soo dhaweyn karayo cidii ay ka dhexdhexaadin karayseen meesha uu ka baxaya marka Mareykanka baa isku dayay oo wadamo kale isku dayay oo Turkiga isku dayay
ما وحي أنت هسيب كوجوليسين وعين أو ميد كستابة وسامين دقالة وكل هاي وضن كيتوا بيا ما سوماليا أنت هسيب كوجوليسين كرو وعين أي جبوتي كوجول أي كوجوليسين إس أنا وحيلات هاي إني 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 مارت عادوا علاقته إن واقعية هي أنت إنه أركينا كبحسن تعلمت أديات بو دوضيال ومهدسين هاي كاس وحى وها دكتور محمد فارح رسي oo ah gudoomiyaha akadeemiyada nabadda iyo horumarinta ee Soomaaliland oo aan bartan ku falanqeynay arrimihii u dambeeyay ee geeska Afrika gaar ahaan arrinta Soomaaliya iyo Ethiopia masarida dalka Soomaaliya la keenayo saameynta ka dhalan karta iyo waliba hadalkii Djibouti ahaa inay Ethiopia siinayso maamulka dekedda Tojara ee dalkaasi oo iyadu boqolka boqol maamulka Ethiopia yeelanayso saameynta ku yaran karta isfahamkii Soomaaliland iyo Ethiopia aan bartan ku garfeynay intan falanqeynta la midku doono وحيث كتب يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته معمل كشوة 0.5 أو هل Unlimited Internet مدى أفراتان ساعدودا أدغو استعماليا حلمة كينان حدوا هديال هيستو دولار قراع حديك 885 أفرقيس هديال هيستيت كاش أما العقد شيلنك السوماليلان قراع حديك 225 أفرقيس كدب دورو 0 وحلمة عسر قاية كينان وحكالو بريبريكا وبدلن كرتا انترنت اديغو استعماليا حديق سدح فور افرقيس كدنا دورنا يا نمبر وان كينان معميل واتكو قولي ستاح المدى كينان وكو شقيني سا مدى افرلاتان ساعدودان